السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد تشير كيما قيالو أيوة وحنا كان كسؤال لي هذا قال نوش سألوا قبرتين بالبروغرام في بدبالة بالوين تجبوت كان كجبوتي وان أيوة هولا توس نقول علي هاي برالة عمر برالة وقلنا عن جبوتية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله عمر. أيضا لما أصلت هاي بقلب لك أنا جلس وقلب بشي بدبالي بالوين تجبوتي قرنك جبوتي أنا مكرر لأني مدبرا بعد قال نويس وعن اسكت علينا أنا يددكم مغلان أنا أركان أركتدا مركز تأمد الرجبوتي أن أمو قطر سيدي ما رأتي سوليشن لسكوها يومانتا مامولكا وردنك جبوتي أوروكا EMB EASN أيان أكاوري سنينا سيدي أركتا بعد ذي سيدي أذي جمعيه مغالية جبوتي الرجع الدوانية أوروكا EASN دعانك اللولة تقي سكوريتي كما بوليس كرجع وقصر رجع دلو ملل كرم كجبوتو شغينا يا وقصو بحي إن يدعان الله تقان بد وضيوح القصو وشرف له. والله يا ريتا واحوي ان واحي عطيني سا ان با تصالو تهي ان ارنتي كد علي انتي دويت ان سوق مغالة دا اي جهوتي ان waxay cadeynaysaa in dawladda jamhuuriyadda jabuuti hawa saarato wax sharci ah ka jirin ambase aan wax madaragtay kala dambeys amba madaragtay dawlad ay ka jirin ay ma taqaana afar qof oo dadka afduubatay iyo dalka afduubatay ee soo doonaysa samaynaysa wadanka joogto waayo wax kale waa la arkay dawladda laakiin waxa ku cusub and DVT, I'm a member of a parliament, MP, and Raki Ilalini, Ewartieni, and Nika Malak, the police officer, Abdullah Abdi, Marku DVT, Kerib Jogo, Wahawe and Golomot Mashakana, Wahawe, Inu Albert Kakafuro, Omalaki, where the US Shakari, the Lakin Malak, on a Sibdara Malak, Raki. ilaalinay sharciiga ina la garaaco oo askar garaacdo marka meesha waxa ku soo heysa in annaka iyo shicibku umba madaragtay wax sharci iyo wax aaminsan inay dowlad meesha ka jirtay waxay taacadaysay mar kale inay dowladda ay haba salaate wax sharci ah oo qoonsaneen amba sharci ka jira jamhuuriyadda joogta sidee baa ku aragtaa 9 December maalintii adduunka xuquuqda bini'aadamka ayay ahayd maamulkii jabuuti xaflad bay qabteen oo madaxda ay kasoo qayb gashay guriga ummadda lagu qabtay safiirka maraykanka kasoo qayb galay in dhinaca kalena dadkii maamulkii baarlamaankii jabuuti ayaa gacan loola tagaya xagga mawduuca xuquuqdii bilaadan ayaan xaflad u sameynayaana maamulkii jabuuti uu leeyahay arrinkaas sideed bal u wajihi waxa weligeed way iska jirtay waxa weeyaan inkastoo madaragtay keligii tashadaa waxa weyaan horta marka ugu horeysa propagandadiisa ugu horeysa cadeecad u xidhaa waxa weeyaan cadeecadda ay isagoo mee faananaysaa marka maanta inay mucaarad ku dabaaldegeen inay shicib ku dabaaldegeen waxa lama soo saarayo waxa weeyaan guriga ummadana furiisa isagaa haysta isagaa xafladda ku samaysanaya dadkan uu yeedhay casho sharafeed baan ku leeyahay amba aan vitay baad ii taekaaday oo waan qudqudbadaynayaa laakiin safiirada iyo waxaa wadanada nala jooga runaantii iskoogii waxa meesha ka jirta in wadankii waxaa aba yaraatee maad aragtay waxa oqol insaana uu ka jirin waxa kutusaysaa jamhuuriyadda jabuuti waa waxa weeyaan waa qaranka quraata ee adduunyada uu jirin docteer autopsi sameeya oo dadka baara dhinacam khatar ku timaado amba maad aragtay nin mas-uul wax ku dhacaan wixii sababay maad aragtay shilka oo maad aragtay qof ku geeriyooday dakhtar baaritaan ku taxasan ma jiro waa askar waxa maad aragtay ku baaraya marka waa waxay dawladdu samaysatay waxyaalaha waa kutusaday meeshani waxba ka jirin uu maad aragtay ay tahay waa filinkalu ninka samaysanayo
marka een adey adana ma jiraa waa propagandada ka mid tahay inuu xaflad ka sameysto oo maalintii iska xuso maalinta hooyooyinka een hooyooyinka reeti u timaa een maalintii ma banaan maalintii een xafladaha ma imaadin waa afar uu sameystay xaqulaysaanka cid u imanaysa ma jirto waa afar uu sameystay safiir iyo sifirooyinka u yeedhayo daada cada ma jiraan iminka da etoobiya waxay leedahay door iyo toddobaad adeecadood ba soomaaliya oo burburtay intaasoo adeecadee leedahay qaranka jubbal joogta hal adeecad ba leedahay furiisan isaga haysta marka de waxaynu tusaan ubaan daawanaynaa waga wayay yahuudii waxay jirtaa 8 iyo 30 sano marka afartankii maalintii qofkii dhashaadeed afartankii buu yuu jaraya magaalada fargeele intaas hore oo maamulka uu ku soo diray waa ka 16 sano haddana hayay wuxuu soo noqonayaa marka sidee loo aragtaa soo noqoshada dee uu leeyahay sacbigii bay jeceo wax wadanki maamulaya anay dhaame ma jira uu leeyahay isagu horta kursigan madaxtooyada afrika waxa weyaan waa kursiga quraata ee adduunyada iminka aduna ku qurbaan joognaa meel kasta oo qofu ka taliyo waa la weydiiyaa qolada madarka cashuuraadka dad baa baadha oo xisaabiya kursiga madaxtooyada afrikaanka waa kursi lagu xisaabinay marka waa arinka qof isugu tog aba si yeeshay waxa weya ismaaciil cumar geeley nin waxaan kusoo dadaalay maahan qofku marku waxa uu dayal ku helo waxa weya xajaada kama haysto oo waxa weyaan de isagoo meelaha iska joogun baa loo yeedhay madaxweynaha tun baa la yidhi aan kugu wareejinay baash marka takalana aqli la-aan haysa maahan intaasoo sinadood bu maxaa la yidhaha sirdoonka uu og yahay soo laalaabashahan kursiga lagu soo laalaabanayo iyo kursigan maad aragtay lagu bego dhibaatadu leeyah u ogyahay sirdoonka intaa uu kusoo jiray wuu ogyahay dariiqan u qaatay iminku kusoo laamaya mar afraad xaquu maro oo dariiqu uu yahay sallaanka jalanjartay tahay inta ragee ka soo dhacay jalanjartan inta ragee dariiqaa ku banjaray ee ku jabay oo madaxweynuhu og yahay maan qof maad aragta waxaan garanay marka haddii aad yacni iminka inta u dhowdhowe madaxweyne cumar geela ad joogta ama caruurtiisa ama inta qaraabada ama intii kale hadday qofka ugu dhowee ku maqlaya ee isagana u sheegi kara adoo balhadal mafteexa ah ilaahay wuxuu leeyahay ama qofka ama khayr u sheega ama taamus baa layidhi madaxweynuhu waa ognahay inuu isagu uuni tashanayo oo hadal dad maqlayn laakiin bal waxaad oran karaysid madaxweyne cumar geele maamul hadduu wanaagaya waad soo aragtay selvod maanta isagoo wixii waddankii uu dhisay 16 sano horumar been gaadsiiyay waddanka waa been dhaweyd adeecadda laga lahaa horumarkii haddii maanta laysku dhaco shacabigu isdilo soomaaliya halkay marta waan ognahay yaban baa ugu dhowaad ogtaa liibiya masar waddamadii qalalaasu ka dhacay sao baba marka madaxweyne cumar geele bal waxaad soo maamusha inaad baabi-in yaan doonaynaaye sida ugu fiican ee bal ugu sheegi lahayd hadduu ku isagoo ku maqlaya bal ku dhe walaanu fikradaan qabo ninkani kaligii tashadee jahuutaas danan dhegeelaya maaha ima wax maqlaya laakiin anugu waxaan odhan lahaa kolleyba de dadkan ku weerarsan kolleyba dad wax u sheegay maane anugu waxaan odhan lahaa waxa weeya lafaaga waad garanaysaa dariiqanaa qaadata xaguu marayo waxaynu lacag u adeegsataa waa daragtay waxaad digi karaysa waa dishay waxaad cuni karaysana waa cunta marka imika wanaad doondoontid meel adigiyo sanduuqaada aada ku badbaadid haddii aad isku jiibtid shicibka jumhuuriyadda jabuuti si un baa lagaa yeelay ninka cadna wuu ku sugayaa oo wax naxariisoo lagu hayo ma jirto waxaa quratee kaa ku tubinaysa gaajoonee balbalo fadhiya marka waxa weeyaan meesha iskaga teg cidba kuma rabto haddaasaan ku socotin dariiqa waad ogtaad marisa anu intaaba noron lahaa way shacbiga
إيمان كورا كنان عرقني بالبلا إنه شعب جيو دن ريجي بتاعي إيه سن أصاب بحاد ما يحد إيه سننا عنام بلن بالغو عنام تايو أدين كيما كانوغو مريكا دوري واتسنا جوغنا أشم مدعوينا عنوغو يا سوبتين بدلي مدعوينا إنتو نصاب بحن حسب جايا لغسر دورتاو ليدر أوبسيشن بالايلا ما أنت إيه سن وا أوبسيشن لكن ليدر لو كالسونيا oo marka isbeddel aad u yimaado qabanaya oo marka isla maarif ilaa inay maxay doorasho u dhigan laayeen oo laba qof intay waraan toorna mid yiraahdeen ay mid local soo yahay ay soo dhigi laayeen maalintii ay ESL magaca la soo saaray ilaa maanta Israa'iil oo naga deg un baa maqleynahay iyaga ma isnidaamiyaan iyagana sabab la hadlay horta doorasho ba markii la yiraahdo doorasho ama election ee sharciyada jira iyo madaragtay shuruudo la buuxiyo ee waxa weeyaan dawladda China ilaa una xariisaa oo la cawaalo wixii dawladda China haddii la dhigo Ismaaciil Cumar Geelay uu ka badinaya waxay ku tilmaamaysaa ee sanduuqada Ismaaciil sameysta sanduuqa hoosta ka dalo la weeyaan ee tiisoon baa ku dhacda dadka kale la tartamaya kuma dhacdo meelo kale ka dhacdaa oo waxa weeyaan lama tiriyo marka shuruudaha la buuxinayo waxa weeyaan aday rabaan mucaarad inay soo sharaxaan horta wax la yiraahdo guddi madax bannaan oo doorashada maamulo oo afka lagu yiraahdo sini haddii la ogoleyn wax doorasho la yiraahdo ma jirayso laysmana soo sharaxay karo okay I agree with you halka horta siniga waa in baan maqlay siniga doorkeen baa laga leeyahay Israa'iil siniga u diidaya لكن waxa laga rabaa warana kan mid kale ma metelay hadda oo qolata seligi ma hayo galay horta seligi oo qolow tiisa tani kale ma ka horreyne inay iyagu way raadin waa tan iki kula tartay laakiin waxa ku kula tartay maalinta oo qolata shuruucda sida ma uu hadla wallahi horta raga shaha cabi way bunki lagu guutay haddii ninka soo dhex doortaa ninka waa lagu duulayaa oo waxa weeyaan inay sirtooda bixiyaan ma fiicno oo waa la soconaa mucaaradka inkastoo imika ay maad aragtay nabadoodii iyo ammaankoogii iyo maad aragtay reerahoogu maad aragtay la laynayo waxa weyaan oon la soconaa arrimaha waxa weyaan waxa miiska u yaala mucaaradkana aan la socono waxa weeyaan da inay iska sheegaan oo maad aragtay ninkayna isagoo doorashadu gaarin waa inaa maadaragtay wax ku dhacaan baa laga yaaba marka inay soo saaraan ma horta waxa ugu horeysa heshiiskii lala galay ninkan gacan ku diiglaha waxa weeyaan inaa guddi madax bannaan la sameeyo waxa quraatay shirka ay ku heshiiyeen mucaaradkii muxaafid marka waanu mowqif oo ka soo baxaa waxyaalaha lagu dhaliilayaan inaan ka hadlaan rabo mucaaradka lagu dhaliilayo waxa weeyaan inaa la dhaliilo maa mucaaradka ragga hor socda waxa weeyaan raggani raggaysayaan waa nin maad aragtay gacan ku dhiiglaha oo ka dhigi tashadaa ciidankii lacagtii iyo maalkii iyo wadankoo dhan haysta raggani miiska la fadhiya mucaaradka dadka hor socda dad ciidan ka dambeeya maah marka waxa weeyaan si doonaa laga yeelayaa inkastoo iyaku maad aragtay dadka weli hor joogaan oo nabadda la ilaalinayo laakiinse waxa weeyaan haddii kadib inaan dadka loo sheego weeyaan oo la wacdi geliyo waxa weeyaan dagaalku waxa weeyaan ninkani nin wax maqlay maah anagoo soo gabagabaynayna anagoo radiogu maanta haddii aada usoo gabagabaynayna waxaad haweela aad ka salaamayso ama aad kusoo xirayso ama aad kusoo gabagabaynaysaan kuu daynaya anugu waxaan doonaya inaan dadka wacdi geliyo waxa weeyaan shicibka jumhuuriyadda jabuuti waxaad ogaatiin dowladda jumhuuriyadda jabuuti dowlad isku sheegan oo ugu horrey ninka keligii tashadaa waxa weeyaan waa weerar maanta laga bilaabo waynu darayaan waa duulimaad bay ku jiraan marka dadka in la wacdi geliyo weeyaan oo la ogeysiiyo khatartu xaggay taagan tahay waxa weeyaan maanta hadday gacan loola tegay rag iska cabayo bun oo mucaarad huur ka cayay waxa weeyaan keere maskiinkee belbela jooga saa laga yeelay ilaahanbog marka waxa weyaan dadkeena inaan ilu wargeliyo weeyaan oo isku diyaarisiin si maad aragtay lafihiin aad u ilaalin lahaydeen